dibad bax ballaaran oo loogu soo horjeedo qaraxii ismiidaynta ay ka dhacay masaajidka Nabiga ee Madiina ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya. Sharmaarke Maxamed Maxamuud Sharmaarke Washington ayaa warbixintaas faahfaahinteeda Muqdisho noogu diyaariyay. ayaa waxay maanta isku soo baxeen masjidka isbaheysiga kuwaasoo ka careysanaya isla markaana ka qiiroonayay wararkii qof naftiisa haliga ahaa oo ku qaaday meel waxay u jirtay masjidka xaramka diyuudbaha ayaa waxaa soo qabanqaabiyay hay'adda culimada Soomaaliyeed waxayna shucuurtooda ay ku muujinayaan sida ay ugu soo horjeedaan wararkaas oo ay ku waxyeeloobeen dad muslimiin ahaa ee soona kuna sugnaa xaramka shacabkii maanta ka soo qayb galay mudaharaadka ayaa waxaa wajiyada laga dheehanayay sida ay ugu xun yihiin ismadaantii lagu qaaday meel waxay u jirtay masjidka rasuulkeena culimada diinka ka soo qayb galay diyuudbaha ayaa waxay si kul uga hadleen wararka lagu qaaday meel sida ugu fogeen masjidka rasuulka waxayna sheegay in ay dhibaato soo wajahday ay tahay dadka muslimiinta waxayna sidoo kale xuseen in mar waliba in ay ka dhiidhinayaan isla markaana ay aqbali doonin in la waxyeeleeyo qabriga rasuulka iyo wax u dhow culimada ka soo qayb gashay mudaharaadka ayaa waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsadeen in la sameeyo ciidamo qaas ah kuwa oo difaacayo qabriga rasuulkeena qofka madiina la doona shar xumaan la doona ilaahay ha dhalaaliyo sida cusbadu marka biyaha lagu dara ay u dhalaasho miisaaniyadooda waa ugaar difaaca waa ugaar sidii dowlad loo ilaaliyo oo kale ayuu xarameynka loo ilaaliyo waxaa yeela qaraxa hadda wadankeega inkastoo qarax dhacay qubuuraha faqiir iyo masaajid intuu baxaysuu ka dhacay diyuudbaxani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli bishii barakeysanay ee ramadaanka aan ku soo gudbinay dhammaadkeeda weerar qof naftiisa haliga ahaa uu ku qaaday meel sida ugu fogeen xaramka shirmaarka Washington telefishinka caalamiga SBC magaalada Muqdisho.